mar kaleku soo noqod wanaagsan <imitation> waxuu ku bilaabanayaa filimkeenna maanta waxaan aragnaa nin lagu magacaabo logan waxa uu nahaa mid aanan dhimanaynin waxa uuna jiraa da'ahaan laba boqol oo sano وحونا لها أود أن عادي هين بس وحول <سؤال> مية أود يسي وحونا ساق عدن يا جريج سو مركز سرق جنيا وحونا سو حسوسن يا دبات سجل أودها وحونا جان يا إنه سجل قف سك أو كره أم يا مركز كاريدت أود بنا وحونا دوني نفتي سب دلو ما نتيجة توحوي دي مد حوالها سو مركز بالله بين والكاس سير كعبو لكن كلا ناكل كلا سعف ما ضايع الكاس وتمد وحين كتير وحروا أنو حكوش logon waa uu iska dhitiraya kalkaalesidii isagoo ku soo laabanaya gaarigiisa balse nin ganacsadaha ayaa usoo galay gaarigiisa isagoo markaasi ku fariistay qaybta dambe wax uuna ku wargeliyey ninkii ganacsadaha isagao u sheegaya logon inay kalkaalisadaas isaga u timid iyadoo markaasi doonaysa inay wax u sheegto kadibna ninkii ganacsadaha logon wax uu siinayaa kaar ay ku qoran tahay ereyga aalkali ereygaasna waxa uu ahaa ururka awoodda u saaxiibka ah oo isaga ka mid ahaan jiray logon ayaa hadda ka hor isaga sidoo kalena lagu soo sameeyey tijaabo isagoo isku bedelayn nin awood badanmar gurigiisa waana halkaasi kula noolaa laba nin oo isaga oo kala ah awooddaana ay leeyihiinna waxaa lagu magacaabaa muuntenti muuntites kastana waxau xukumi karaa muuntiteska kale mid jeclo inaan filimka kaa dhexgalo balse haddii aad wili muuqaalia iska daawanayso o aadan noo laagarini noo laagarey muhiim ayay noo tahay haddii aad nagu cusub taha na nagu soo biir su-aasheena maanta agtarkana waa mid ka mid a agtarlada ugu caansan hiddiya haddaba nala wadaag haddii aad garinaysid magacaa rasmigaha ee agtarkan so gudub logan labadii nin oo guriga kula noolaa mid waakara midka kalena aad buu u daaweynaa kursiga curiyaanka ayuu ku socdaa caafimaadkiisana waa uu liitay waxauuna hadda u bahnaanayaa daawod isagoo markaasi ka dhacaya kursiga balse waxaa daawadii siinaya ninkii loganna isagoo markaasi garab siinaya logan wax uu soo aadayaa magaalada laakiin waxa uu helayaa cod saddex raaca markii ou goobta yimid waxauu arkayaa kalkaalisadii waana isla kalkaalisadii taas uu kusoo arkaayay xawaalaha waxa uuna arkayaa inay kalkaalisadaana haysato gebar logon ayaa markaasi weydinaya gabadhaana yeytahay isagoo weydiiyey in iyada dhashay iyo in kale waxayna ku leedahay haa aniga ayaa dhalay ee fadlan iga kaxeey m axaa yeele saaxiibkeyga ayaa raba inuu xado wax uuna doonayaa inuu gabadheedi iibsado isagoo markaasi lacag ku iibsanaya midda kale wax ogaanaya inakalkalsidan u baahan tahay lacag ay markaasi ku maareyso noolsheeda waxauna no, markaasi seynaya lacagdhan laba boqol oo kun oo doolar logan maalintii xigtay waxa uu yimid gurigii kalkahalisada balse waxa u ogaaday in la dilay kalkahalisadii mar kale nankii logan a waxa uu maanaya ninkii ganacsadaha kaasoo hore u siinayay kaarkii waxuuna ku leeyahay waa inaad ii sheegtaa wax walba aan ku weydiiyo ii sheeg aaw gebadhii ay dhashay kalkaalisada laakiin ninkaana ganacsadaha waxuu baahan yahay gebadhii ay dhashay kalkaalisada isla markiib waxaa goobtaasla keenaya gabadhii kalkaalisada maxaa yeelay gebadhaani waxay lahayd awood aanan caadiyhayn iyadoo markaasi gacmeed ay ahaayeen kuwa bir ah balse gabadhii kalkaalisadae ay dhashay ayaa samaynaysa arrin cajiiba iyadoo markaasi ninkii ganacsadaha ciidamadiisi midka middaaq horta ka jaraysa wayna kusoo cararaysaa gabadhi iyadoo markaasi dagaal baana ku qaadieysa asxaabtii ninkii ganacsadaa aha waanabilaaba sane mid kasta disho laakiin waxaa arrinkaasi ka faa'ideysanaya ninkii loodonaa isagoo markaasi bilaabaya inuu asxaabtii baabi'iyo kadibna waxuu soo fuudhaya gaarigiisa idoo markaas ayla socotay gabadhi iyo ninkii markaas la joogay gurigiisa oo muntatiska ahaa laakiin ninkii ganacsadaha wuxauu markaani gacanta kusoo dhigya ninkii daadaha kaasoo la joogay ninkii logan aha wuxuuna markaas weydiinayaa wax ku saabsan nikii logan aha laakiin ninkii daadaha waa uu madax adkaanay isigoo markaas aana waxba u sheegaynin laakiin ninkii ganacsadaha waa uu xanaaqaya isigoo markaas iftiin ku furaya maxaa yeela dadka muntetiska umuroono iftiinka waxaana markaasi dhalaalaynaya iftiinkii aad buu uqeelinaya isigoo markaas uu jidkiisa isbedelaya kadibna waa kana logan isagoo markaasi soo qaadanaya gaarigiisa waxuna markaas hayaa talefkii kalkaalisada waxuna ku arkaya video isagoo markaasi daaraya midda kale o cajiibkeed u sii ogaada ayaa aheyd inay markaasi ka shaqeynayeen i shirkadaasna waxaa ka shaqeynay dumar tiri badan waxuna markaasi ogaanaya inkii loganha d n a gamuntateska inay markaasi ku abouriyeen gabdhaha kadibna caruurta ee dhaleen dumarkii waxay doonayaan ina iyagana u bedelaan montitis ee markaas esiyaan awood badan waxayna u bilaabeen tababar iyagoo markaas ku beeriya awoodii si kastafa haatee caruurtaan yayarka iskuba bedelaan mutitis dhab ah waxayna halkaas isugu keeneen carruur tiro badan laakiin caruurtaan iskuba bedelayaan muntitis dhab ah balse way yeera shabahayaan sidaasi daraaddeed waxaa la go-aamiyey in dhammaantoodnala laayo maadaama aysan isku bedelan mutitis awood badan markaan kakusarkbilofmaymarkasmcarmaraadhamaanba a ina kasoo dhaqaajinaan halkaasi idoo markaasi gabadhii keenaisa gurigeeda waxaana la ogaanayaa in gabadhaani yartah d n aga uu markaasi la mid yahay d n ag io logan waxaana middaasi tilmaamaysa inay gabadhaani tahay gabadhii logan maxaa yeelay wixay wadaagaan d n a-ga middaasi ayaa ka dhigan inay markaasi gabadhaani tahay gabadhii logan logan wax uu la yaabay arrintaas <coughs> isagoo markaasi soo dhakaajinaya wuxuuna markaan imaanaya magaalada dhexdeeda isagoo markaas awooddiisa ay daciifayso maxaa yeele waxau u baahan yahay in cirbidda duro markaana waa kala logan iyo nikii daad aha waxayna markaana soo qaadinaya gaarigooda waxayna markaas u imaanayaan reer markaasi dhex degan awaddada dhexdeeda kuwaasoo ay fardi ka kala cararayaan kuwaasoo xakameyn laa fardahoodii sababto ah waxa caawin kara oo keliya qof awood leh odaygiina waxu ka codsanayaa loogan inuu markaasi dadkaani caawiyo logan waxau caawinayaa wa dadkii isagoo markaas u xakameynaya fardahoodii waxayna markaasi siiyeen casho iyagoo markaasi wada casheynaya sababto ah qoyskaasi aad bu u fiicnaa waxaa kaloo markaasu soo bandhigeen inuu markaasi joogo sababtoo ah iyaga ayuu caawiyay laakiin habeen habeenada ka mid ah waxa uu loogan dareemiya in markaasi isaga la soo weeraray waxuuna markaas ogaanayaa in markaasi carruurtii halkaani joogtii la afduubtay iyo in la dhaawacay odaygii logan markii uu bannaanka u soo baxay waxa u arkaya nin isagai la mid ah waxaana nikaani abuuray ninkii ganacsadaha si oo markaas uu hortago ninkani logana wuxuuna markaasi bilaabiya inuu la dagaalamo ninkii waxayna bilaaban inay markaasi dagaalamaan markaan iyo logan ninkii gu ekaa waxaa markaasi sii siyaadaya dagaalkooda iyadoo markaasi u dagaalkooda kasii daraya waxaana markaasi kor ka fiiranaya ninkii ganacsadaha ninkii ganacsadahahayna wax uu ninkii odaygaa ku furiya iftiin si o markaasi iftiinkaas ugu cadaabo laakiin wax xeer kadib ninkii odayga wax uu helaya abambooyin waxuana markaasi gacanta ku dhiga abambooyinki isigoo markaasi baambooyinkii soo tuuraya waxaana markaasi qarxaya baabuurka ay saarnaayeen dhanka kale waxaa weli sii socda dagaalki ay dagaalamayaen ninkii logon ahaa iyo ninkii kale oo isaga u ekaa waxaana markaasi dagaalkoodii uu noqonaya mid lisku daalo waxayna markaasi bilaabayen inay markaasi si xun u dagaalamaan markaana logon sidii uu ninkii ula dagaalamayay waxaa markaasi ka baxaya birihii gacmihii ku jiray laakiin inta ay dagaalamayaan waxaa halkaas ugu imaanaya gaari isagoo markaasi gaariga la maranaya ninkii mundatiskah ula dagaalamaya ninkii logon ahaa laakiin ninkii gaarigii dardarsiiyey ayaa markaasi toganaya ninkii mundatiska ahaa balse ninkaana waxa uu a saaxiibkii logon laakiin asiib xuma waxaa halkaasi ku dhacaya saaxiibkii logan isagoo markaasi uu soo gaaray dhaawac wax uuna ku dhimanaya halkaasi laakiin ninkii logan ayaa markaasi soo qaaday wiilkii iyo umeedkii saaxiibkiisa wax uuna ku soo qaadaya gaarigiisa isagoo markaasi soo dhaqaajinaya waxuuna saaxiibkiisii ugu dambayntii godigu faqaya meel keen dhexdeedaa isagoo halkaasi ku duugaya markaana wax uu muujinaya niijab isagoo markaasi kanigijabi in uu markaasi saaxiibkiisii ka fogaado markaana waa kanaa loogana sugo markaas uu maaday gaarigii laakiin waxaa ka halaabaya gaarigii wax uuna bilaabaya inuu garaaco gaarigii markaana waa kana logan isagoo markaasi oberij lagu sameynaya waxaana markaas ar joogta gabadhiisi intaas kadib markii lagu sameeyo oberiejka waa ay soo dhaqaajinaan iyagoo markaasi soo raacaya gaarigooda laakiin intaysan gaaliga dhaqaajinin waxay bilaabil inay wada hadlaan balse gebadhii ayaa markaasi u sheegaysa inay markaasi doonaysa inay aado meeshii ee kalkaale sida iyada ka codsatay balse ninkii logana waa u naxay maadaama uu arkaayo markii ugu horreysay inay hadlayso gebadhiisa balse waxauu isku dayaya inuu markaas u sharax in ay markaasi meeshaas halisteeda leedahay laakiin ninkaani loogana waxuu ku khasbin yahay inuu gebadhiiska kaxeeyo una geeyo halkii u baahan tahay kadibna waxay isla fahmeen inay soo dhaqaa'ijyaan waa ayna soo baxayaan iyagoo markaasi soo qaadanaya gaarigooda balse markaana ninkii logan aha waxay gebadhii keenaysaa meel ay qoraxdeedu saa'i tahay waa uuna daciifiya isagoo markaasi ku dhacaya awoodda waxaana markaana aaganaa gebadhii iyo caruur badan inay halkaani joogaan gebadhii markaana waxay wiish kor ugu soo qaadaysaa logan iyadoo markaasi soo saadhaysa gaariga waa ana soo dhaqaajyen iyagoo markaasi keenay meel ay ku daryeelaan markaana mid ka mida carruurta iya markaasi bilaabiya inuu diro ninkii logan aha laakiin waxaa ku soo kacaya ninkii loganah isagoo markaasi ku dhahaya maxaad samaynaysaa wuxuuna ku yidhi hawalwelin waana ku durayaa oo keliya si aad u nufisto laakiin dhammaantood carruurtani waxay ahayeen kuwa ka duwan awood ahaan iyo tamar ahaan baa ninkani logon markaana ninkai logona waa uu soo kacayaa subaxdii isagoo kor ugu maanaya gebadhiisa iyo qaar ka mid a carruurtii waxuuna markaas weydinaya waxa ay halkaani ka fiirinayaan laakiin waxay u sheegayaan inay markaas fiirinayaan inay kusoo wajahan yihiin wah cadowa si ay markaas ugu digtoonaadaan markaana waxaa la gaariya habeenkii waxaana markaas usoo dhowaanaysa gebadhiisa idoo markaas u maanaysa maxaa dhacay iomaraa ciisimiya meesh uu hadafkiygu yahay laakiin waxau u sheegayaa inuu markaasi had iyo jar iyada garab taagan yahay ouna kuwhelin doono meel kasta oo markaasi markaas, ay istaagto markana subaxdii dambe waxuu kasoo kacayaa wurdada wax uuna imaanaya bannaanka laakiin waxau ogaanayaa inaysana halkaana joogiin wax caruur ah waxauna ku fiirinayaa doberki halkaasi saarna isagoo markaas ogaanaya in la afduubtay carruurtii waxuuna markaasi soo qaadanayaa daawadii awoodsiinta waa uuna soo dhaqaajanayaa intii uu sii socday waxaa markaasi ka daciifiyay awooddii wax uuna isku durayaa daawadi waa uuna soo dhaqaajanaya isagoo markaasi bilaabay inuu laayo dhammaan ciidamadiiso afdoobtay carruurtii wuxuuna markaana adeegsanaya awooddiisa isagoo markaasi bilaabay inuu ku dhex cararo keinti wax uuna doonaya inuu markaasi soo badbaadiyey carruurtii markaana waa kuwaana carruurtii waxaana gacanta ku haya ninkii ganacsadaha waxuuna markaana ninkaana ganacsadaha doonaya inuu ku soo wareejiyoy gabadhii waxayna ku leeyihiin haddii <muchas> aadinku soo waraajiso gabadhaasi waaad badbaadi doonta adiga iyo carruurtaanba laakiin ninkii looganaa midaasi waa uu ka soo horjeeda isagoo markaasi aanna midaasi ogolaanaynin maxaa yeelay waxuu gadaal ka ogaaday inay gabadhaani gebadhiisa tahay laakiin ugudambaytii wax uu tooganaya kalkaaliya ninkii ganacsadaha waxuuna markaasi biskooladii ka tuurayaa ninkii ganacsadaha ahaa waxayna markaasi bilaabayaan inay la dagaalamaan ciidamadii laakiin waxa garab siinaysa gebadhi ido markaasi biskolod qabsanaysa waxayna markaasi bilaabaysaa inay toogato dhammaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa laakiin ninkii loganaha ayay markaasi ka badbaadinaysaa nin kale waxaana markaan ugu dhaawac weyn ka muuqdaa ninkii loganaa isagoo markaasi oo qori dhexdii ka galay waxuna markaas gabadhiisa u sheegaya inaysan isdhiibin oo markaas ay argoosato maxaa yeele isaga xaaladiisa waa mid qariib ah waxaana laga yaaba inuu geeriyoodo wuxuuna markaas u sheegaya inay markaas tagto halkii markaasi u tilmaamaysay kalkaalisada maxaa yeele riyadaas iyada ayaa rumayn karta waxaana markaan ugudambayntii geeriyoonaya ninkii loganaha waxaana markaan halkaasla joogay dhammaan caruurtii iyagoo markaasi doonaya inay garab siiyaan gabadhaani waxayna halkaasi ku aasayaan nikii loogonna iyagoo markaasi halkaasi ugu tegaya waxaana halkaasi ku dhammaanaya filimkii maanta muuqaalkeena waxaa waa mid cajiiba intaan muuqaalkaani mid ka xisabdan kulmi doonno sidaasiyo nabaaddiino